وعن وناكسن داوديال ومركلا يبرنامج كيني قبنها في او اي او تضبات كنيد لسعودسينيان انيقوا سهر عيد للنور او كسوغان واشنطن iyaniga ah ridwan haaji oo ku sugan london qodobada todobaadkan barnaamijka aanu idinku haynaa waxa kamida laba hablood oo soomaaliya oo guulo ka gaaray doorashooyinka dawladaha hoose ee gobolada main iyo minnesota hanoonka kardiyaha loo yaqaano ayaa isna faraba aan waxa uu ku hayaa magaalooyin ku yaala somaliland dalka kenyana waxa laga soo sheegayaa in ugu yaraan 700 oo qof ay sanad walba u geeriyoodaan qaniinyada maska qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena qubanaha todobaadka ee VOA. Dalka Mareykanka laba hablood oo Soomaaliya ayaa guulo taariikhi ah ka gaaray doorashooyin muhiim ah oo todobaadkan Mareykanka ka qabsoomay. Safiya Khalid iyo Nadiya Maxamed oo 22 jir ah ayaa loo doortay golayaasha deegaanka ee magaalooyinka Lewiston ee gobolka Maine iyo St. Louis Park ee gobolka Minnesota. warbixintan waxay isugu kaayay soo dubariday wariyahayaga maxamuud mascade oo minneapolis ku sugan wataageeryaasha naadiye maxamed oo u dabaaldegaya guusheedii xalay ee golaha deegaanka ee magaalada St. Louis Park ee gobolka minnesota naadiye ayaa waxay ka soo adkaatay laba musharax oo kursigan kula tartamay iyadoo ku soo baxday 63% codadkii la tiriyay naadiye maxamed ayaa noqotay qofkii ugu horreeyay ee soomaaliya isla markaana muslim ah oo ku guuleysta kamid noqoshada golaha looga arrimiyo St. Louis Park. Kownaka bilcaraaro alxamdulillah rabbil caalamiin caawa inaa ku guuleysta ma qiyaasi karinbo aad iyo aad u faraxsanahay. Nadia waa 23 jir waxayna dalka Mareykanka timid iyadoo 10 sano jirta. Waxay ku barbaartay oo wax ku baratay magaalada St. Louis Park. Waxay noqotay qofkii ugu da'da yaraa ee ku biira golaha deegaanka ee magaaladaas. Waxayna taasi wadada u fureysaa dhalinyarada. waan inta badan ku soo bixin tartamada golayaasha siyaasadda ee gobolkan I think tusaalena uu noqdaa mogtahay role model uu noqdo ee wixii rabaan adduunkan wixii karaan ee success inay ku noqdaan ay rabaan inay aan i fiiriyaan ay dhahaan hadii naadi sameey karto aan wa sameey karaa igu ogaa hooyo gobaha kale ee xalay Soomaalidu guulaha doorashada ka gaareen waxaa kamid ah gobolka Maine ee waqooyiga bari ee dalkan Mareykanka Safiya Khalid oo 23 jir ah ayaa ku soo baxday kursi ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Lewiston ee gobolkaas Safiya oo dalka Mareykanka timid iyadoo 7 sano jirta ayaa noqotay qofkii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee gola deegan looga doorto gobolka Maine. Safiya Khalid oo qadka taleefanka ugu warramaysay VOA ayaa sheegtay in ololaheeda ay caqabado fara badan soo food saareen balse adkaysi iyo dadaal ay uga guuleysatay. maskaxda aad dhahdo waan sameyn waa sameyn kartaa you know but in a u shaqaysato way ani kuriya badan baan qaraacay like over like laba kun oo guri baan qaraacay markaas aan shaqada ka soo baxay soo bilaash la'aan kumaan helin markaas ka ruux baan la hadlay Soomaali madow cadaan gobolka Minnesota guushii xalay ee naadiye maxamed ayaa waxay qiimo gooni ah ugu fadhiisay Tom Miller oo kursiga naadiye ku guuleysatay banayay sidoo kalena ahaa madaxa ololaha doorashadeeda Miller waxa uu ka mid ahaa koox siyaasiyiin ah oo aaminsanaa in isbeddel lagu sameeyo golaha deegaanka lana soo saaro xubno matala dadka laga tirada badan yahay xaqiiqdii waxaan u malaynayaa buu yiri in xilligani dhab ahaantii uu yahay waqtigii isbeddelka ee St. Louis Park ma ahan oo kaliya buu yiri sanadaha soo socda ee golahan ka mid ahaan doonto naadiya balse waxaan u malaynayaa inuu yahay waqtigii isbeddelka ee mustaqbalka fog ee St. Louis Park oo ah mid u wanaagsan matalada dadka aan codka ku lahayn golahan tartankii doorashada ee xalay la soo gabagabeeyay ayaa sidoo kale waxaa kursigu u tartamayay ku guuleystay Sheikh Cabdisalaan Aadan oo ka mid noqday gudoonka waxbarashada ee magaalada Fridley. Sheikh Cabdisalaan Aadan oo kursigan magacaabis ku joogay tan iyo bishii December ee sanadkii hore ayaa 20-kii sano u dambeeyay waxa uu ka mid ahaa macallimiintii wax ka dhigayay dugsiyada dadweynaha ee magaalada St. Paul. Farxad weyn baa caawa aan dareemayaa qofku markuu wax uu niyadda gashado dadaal badan oo bixiyo natiijaduna sidii uu rabay ay noqoto ilaah subxana wa taala uu waafajiyo runtii dhadhan gaar ah ayay leedahay iyo micno weyn maxamuud sheekh axmed mascade VOA minnesota xanuunka kadoodiyaha loo yaqaano ayaa fara ba'an ku haya dadka ku nool magaalooyinka ku yaala somaliland dhakhaatiirta ayaa ka digaya in dadka uu xanuunkaasi ku dhaco la siiyo dawooyinka dhaqanka khadar cakule ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray hargeysa qaar ka mid ah dadka ku nool magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland ayaa ka cabanaya muddooyinka ugu dambeeya xanuun daran oo ay sheegeen inuu xumadiisa aanay hore u arag
dhaktarka ayaan mar kale weydiiyay waxa la gudboon dadka xaaladaasi ku sugan ama xanuunkan ehelkooda ku arka iyo tallaabooyinka ay qaadi karaan. Horta dowlad Soomaaliya isku dayin, taas waa dilaawi ha ogaadin, iyo dowladna dhaqanka yaan isku dayin, taas waa dilaa. Antibiyootik wuxuu taraya ma jiro, qof walba maadaama qandha jirto biyo badan inuu qaato, inuu nasto, inuu cunto cuntadan khudrawaadka iyo cunto wadaniga waxna aada u badsado, cunto cuno, nasasho helo, biyo badan cabo, xanuun badan haduu ayna dawooyinka xanuunka biya oo yaryar kuwa dhibaato u keenay isaga marka dambe ku reebayn inuu qaato. Geesta kale Cali Xasan Cawaale waxa uu ka mid yahay bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, waxaana uu sheegay in xanuunkaasi uu dhowaan soo baxay. Runtii xanuunkaas waa xanuun imika inaga cusub, waa xanuun asiibaya qofka, isla markaana qofku uu noqonayo xumad badan oo saayida, oo qofku isu malaynayo ama lafagaraa ama qoorgooye. Xanuunkaasi inkastoo runtii Hargeysa uu ku yar yahay, burco runtii aada buu asiibay, waxaana keenay kanaacada, oo kanaacadu inta badan xumad joogta ayay leedahay, laakiin keenay wuxuu xumadii kaga sii daray in qofkii u dhaqaaqay kari waayo. Gabagaba Direktor Axmed Xaashi Faarax ayaa ku taliyay in aanay dadku cabsi iyo baqdini gelin, maadaama xanuunkan uu yahay buu yiri mid aan dhibaato xeel dheer ka tegin inta badan. Khadar Maxamed Cakulle, VOA, Hargeysa. Maxamed Muuse Jaamac oo Haldoor ku magacdheer waa nin dhallinyaro ah oo la xaadla, waxaanu ka mid yahay wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa. Wuxuu barnaamijka uu sameeyey kaga hadlaa dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka la xaadkala sidiisa, waxaana uu si weyn diiradda u saaraa dhibaatada ka haysata dadka naafada ah, dhismayaasha aan loo qaabayn kuwa ay dadka la xaadkala ay isticmaali karaan amaba ay geli karaan. Wariyahayaga Sagal Mustafa Xasan ayaa warbixintan Hargeysa ka soo dirtay. Halkani waa guriga uu magaalada Hargeysa uu ka degan yahay Maxamed Muuse Jaamac oo loo yaqaan Maxamed Haldoor. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarta ku nool magaalada Hargeysa. Waxa uu hal mar si lama filaan ah ku waayey laxaadkiisa lugaha. Dhaqtar baa la geeyey. Dhaqtarkii markii la geeyey, dhaqtarkii koowaad wuxuu ii sheegay inuu igu dhacay xanuun xasaasiyada, kiniin buu ii soo qoray, midhkiiba la egayay farta, oo kiniinkii aan u malaynay kii geela lagu rido jiro kalaa kininacaal. Subixina waxaan kacay anigoon ahayn Maxamedkii shalay, lugtu iyo gacanta iyo luquntu iyo jirkaygo dhan midkaygii maaha, ma kici karayo. Run ahaantii waan qayliyey, waxaan u sheegay dadkaygii maxaa igu dhacay. Adigu cusbitaal baa laygeeyey. Dhaqtarkii hore ee maalinkii hore xasaasiyadda igu sheegay ayaa laygu celiyey. Kaasina wuxuu ii sheegay markiiba, markuu saa ii eegay, inuu igu dhacay xanuun meningitis la dhaho, oo Soomaalida qaalkeedna u taqaano qoor gooye. Maxamed dadaal dheer kadib waxa uu ka mid noqday dhallinyarta saxaafadda ee ka howlgasha telefishinka Star ee magaalada Hargeysa. Waxaan ahay barnaamij soo saare iyo war akhriye. Barnaamijyadan badanka soo saaro waxaan kaga hadlaa dadka ila midka aan luxaadkooda u dhammayn. Kulanti wacana wanaagsan dhammaan ba akhyaartaanu jecellahay ee hawada naga daawanaysay. Walow uu nolosha dib ula soo qabsaday, haddana waxaa jira caqabado badan oo ka hor yimid. Waxaa ka mid a mid deegaanka iyo environment-ku ku hayo, waxaa ka mid a dhismayaasha waddanka dhammaantood uma qaabaysnaa qaab ay dadkani adeegsan karaan, oo waxay u samaysan yihiin inay isticmaali karaan kuwa cagaha qaba oo keliya. Haddaad aragto goobaha cibaadada, waxbarashada, goobaha dowladda, wasaaradaha, dhammaantood male meel aanu ka gallo ama ay ka galaan dadka ila midka ah, wayna nagu adag tahay. Taas ayaa sababtay inay yaraadaan dadkan waxbaranaya ee laxaadkoodu uu kala dhiman yahay, kuwa shaqaynaya, kuwa kale dadka soo dhexgelaya. Mar aan weydiiyey farqiga u dhexeeya noloshii hore iyo nolosha haatan, ayaa waxa uu yidhi labada nololood horta markii aan lagu haqabay
وحكسته مسكح لي قصة ودعوة أنا سمين شيء أنا عدنا اختيار كقاعدان هذا الميل وجهه كقاعدية أنا تيجي شيء هذي أنا عدل بالله أنا تيجي شيء ما تكيد دم بأن الحياة كي جواي وحكسته عن دوني يوحي كحرين قف هذا كوب بياد دوني يقف برا يعيش لكن لو بدنا للولد مرك على إيجو مقام أهان يو نولل أهان أنا وحرون كلا وحي قرح بدن نولش أنا يمكن كنا والله سبب تو أمرك أني لا أسعوني يما قيمة سنين دوني دو وانس كالسعودي داد كمان كالاقون مالكي آن حنوستي داد كان كالابالتي وحان كالابالتي كايدو كاين حريساني كصاحب كدبت إلا ساقل مصطفى حسن نور قبناها في يوي حرقيسا ويران تدوب بقل اوقف ايا دالك كينيا سند والب اوغيريو دا قنية دا مسكا خبرادا دالكاسي ايا وضع علمي باريس كسابسان سيدي الرنتن داو قيمة هيدو اوجبان يهي لوغو هلي لها وحانا سورقال ان الرنتاسي اي نولش دادك بدبادين كرتو وربحنتا الرنتاسي كسابسان وحا نو دياريي جيم راندل وحانا انوسو كوبي حسين بره Beth Mwende waa hooyo ay ka geeriyootay gabar yar oo ay dhashay oo 3 jir ahayd mas ayaa gabadhan ku dhex qaniinay arishka ay ku nool yihiin usiku mando azatisa waxa la qaniinay 3 habeenimo waxa ay bilowday inay ooydo oo ay matagto ma aynan ogeyn in uu mas qaniinay subaxii markaan soo toosnay ee aan reerka biyo u doonay ayay inantayda weyn waxay ii sheegtay in walaashad aanay soo toosin arunta dalka Kenya u qaabilsan cilmi baarista masaska iyo kohortagooda ayaa ku dadaalaysa inay soo saarto dawadii ugu horeysay ee sunta masaska looga hortago ee lagu farsameeyo Afrikada bari haruntan ayaa rajaynaysa in dawadan suuqyada loo iibgeyn doono 5 sano kadib venom from we call it African pafara in Africa and also It seems to Nooca maska aan rabno in aan sunta ka shubno ayaa lagu magacaabaa African Buff Adder waa nooca ugu badan ee Afrika ku nool waxaana la rumaysan yahay inuu dadka ugu badan uu noocaasi qaniino maadaama uu si fiican ugu dhuuman karo dhulka Afrika iskuna ekeysiin karo dhirta camouflage with the leaves or dry plant Elmi Barayasha ayaa daraasad ku sameynaya suntan ay maska ka soo shubeen kadibna waxa ay ku mudayaan qaybo yar oo kamid ah xayawaanada wax lagu tijaabiyo sida ariga oo kale hayawanka ayaa suntaasi ka helaya talaal uu isaga difaaci karo hadii uu masku qaniino ilaa iyo hadda dalka Kenya waxaa laga helaa laba nooc oo kamid ah daawada lagu tacaalo suntan waxaana labadaasi nooc ka yimaadaan dalalka Mexico iyo India waxaa jira noocyo kala duwan oo masas ah oo xarunta Kenya u qaabilsan ka hortaga qaniinada masaska ay daraasad kale ku sameynayaan Booliska dalka Britain ayaa dadaal ugu jira sidii shirkadaha baraha bulshadu ay u joojin lahaayeen muqallada tooska ah ee ay tabinayaan dadka dilalka geysan kara arintan waxay daba socotaa kadib markii nin hubaysan isagoo muqaal toosa tabinaya weerar ku qaaday masaajid ku yaala dalka New Zealand bilowgii sanadkan wariyaha VOA-da Arsh Arabsari ayaa warbixintan diyaariyay waxana soo jeedinaya Maxamed Bashir tababarkan oo ka socda koonfur bari ee dalka Ingiriiska ayaa u diyaarinaya booliska inay xakameeyaan toogashada ay shakhsiyaadka hubaysan ku beegsadaan dadweynaha taasi oo waxyeelo badan geysata waxaan leenahay saraakiil xirfad aad u sareysa oo leh hubka kuwaasi oo loo tababaray xaalada kala duwan si ay u wajahaan khataraha hubka taasi oo na siinaysa fursad aan ku barano halka uu joogo qofka wax tooganaya marka uu muuqaalka soo galiyo Tababarka ayaa daba socda weerar argagixiso oo ka dhacay magaalada Christchurch ee dalka New Zealand horantii sanadkan. Xanuun ayay dhibanayaasha iyo heladoodaba u geysatay inay ogaadeen in muuqaalka dhacdada lala wadaagay dadweynaha. Waa inaan xoogga saarnaa wax ka barashada weerarkaasi. Bilayska ayaa sheegay in tababarkani uu yahay mid looga gol leeyahay in saraakiishu ay ka sii feejignaadaan weeraro kale oo dhici kara. By sharing that with Facebook. Waxa ay saraakiishu bari karaan aaladda kombiyuutarada sida ay u aqoonsan lahaayeen marka waxyaabaha noocan lagu baahiyo internetka si dhaqso ah inaan si dhow ula shaqeyno maamulka Facebook waxay noo sahlaysaa inaan yareyno fiditaanka muuqaaladan oo kale. Wax kasta oo taasi noo sahlaysa waa arrin aad u weyn. Toddobaadyo ka hor,
ayaa dablay hubaysanay oo rasaas ku furay macbad ay yahuuddu ku cibaadeystaan oo ku yaala dalka Jarmalka xilli ay ku guda jireen maamuuska maalinta Yom Kippur. Ninka weerarka qaaday ayaa si toosa u duubayay muuqaalka dhacdadan. intaas ayaanu ku joojinaynaa barnaamijka qobanaha toddobaadka ee VOA-da oo si wada jir ah idin la socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Haaji oo ku sugan magaalada tan London iyo anigoo ah Sahre Ciidla Nuur oo joogta Washington. intaynu daawadayaal dib u kulmayno toddobaadka dambe ka hor waxaan idinkaga tagaynaa sida iyo nabadgelyo.